ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed cali oo dhowaan ka qayb galay shirka dhaqaalaha ayaa sheegay in ay doonayaan sidii ay ku heli lahaayeen deked caalami ah oo wax walba ay kala sogo degaan dekadaasi aysan nacidno marti uga noqoneynin mas-uulkani ayaa sheegay in ay raadinayaan deked ay ku qaataan hab xeelad ah ama haddii noqon weysana hab cudud milateri loo adeegsado وحو تباحي إناني معقولة هين إتوبيا أو بلانسي أهاتا إسلامر كانا كسي تير سنة تدك دها ودمد دريس كلا هذا كان أيا نقضي مد وين كو أبوري دلال كا قوال كا جيس كا أفريكا إيا حد كا لوداقة ودن كا إتوبيا إيا حوكا كوربتو إنكستو آنوا بي si gaara u sheegin dekedda uu doonayo in xoogga uu ku qaato haddana waxaa jira xog tilmaamaysa inay etoobiya doonayso dekedaha soomaaliya gaar ahaanna kuwa saaran xeebta badda cas soomaaliya oo leh badda ugu dheer bariga afrika ayaa ah waddanka aan lahayn ciidanbadeed oo difaacan kara maarsooyinka saaran xeebaha badda cas iyo badweynta hindiya dhamaca etoobiya ee ku aadan dekedaha soomaaliya ayaa ahaa mid soo taxnaa muddo aada u dheer iyada oo xiliyo kala duwan ay itoobiya ka dhawaajisay in ay doonayso sidii loogu wareejin lahaa dekedaha saylac hobiyo ama barbera oo ah kuwa ugu dhow ee wax kala soo degi karto xukuumaddii hore ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dalka itoobiya u saxiixday afar dekedood oo ku yaala xeebaha soomaaliya kuwaasi oo aan magacyadooda la xusin heshiiskan oo labada dhinac sanadkii labadakun siddeed io tobankii dhex maray ayaa sheegaya in itoobiya la siiyo afar dekedood ee wax kala soo degto ama sidoo kale ae wax ka dhoofiso sidoo kale labada dhinac ayaa isku afgartay in la dhiso jidad waaweyn oo laami ah kuwaasi oo fuudeyn doono keenista iyo qaadista waxaa la dhoofinaayo ama waxa soo degaaya balse fulinta heshiiskan waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii dalka etoobiya ka qarxay sanadkii labada kun labaatankii xilligaas oo dalkaasi cagaha la galay xaalad colaadeed oo gaartay meeshii ugu sareysay iyadoo ugu dambeyntiina meesha ay ka baxday xukuumaddii madaxweyne farmaajo oo heshiiska la gashay xukuumadda adisababa xukuumadda talada sanadkii hore la wareegtay ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ilaa hadda sooma hadal qaadin jiritaanka heshiiskan itoobiya lagu siiyey afarta dekedood ee ku yaalla soomaaliya waxaana gebi ahaan hoos loo dhigay ka hadalka arinkan oo saameyn weyn ku leh guud ahaan soomaaliya etoobiya oo ah dalka ugu dadka badan bariga qaaradda afrika ayaa ah dal aan lahayn wax badan kadib markii laga gooyay dalka eliterea dalkan oo ay dadkiisa boqol milyan koon u dhaafaayaan waxay wax kala soo degaan dekeda magaalada jabuuti halkaasi oo looga qaado canshuur aada u fara badan dhowaan ayaa etoobiya waxay tobabar usoo xirtay cutubyo ka tirsan ciidankeeda badda kuwaasi oo ku qalabeysan doomaha dagaalka iyo hub casriya haddii ay etoobiya u bareerto damaca ay so ku raadinayso deged ay xoog ku hesho waxaa laysku wada raacsan yahay in soomaalidu tahay halka keliya ay arrintaasi ku eegi doonto maadaama oo aanay duulaan ku qaadi karin dalalka kale ee la dariska ah sida kenya elitarea suudaan iyo jabuuti